السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالشدة ما أنت تشوفتها دباتوين بدن بالاس وقبين دباتوين كاسا و هو يوين كيا بياشي يسبهمي ويا إسلام مركانا حال كديغا إنا أي كلا تغان أما أي سبوران إلمهي واردين تيو يسبهمي ويدا وحا ما أنت تشير تتمنشير كوي تمنشير شني تمنشير هو يدي أبيهي أي كباقان أيام محانكو كريا waxaa la yaabaa waxaan hore inuu xili waayo hadii aan telefoonka qaadaar muxanaaqa dawladda ii sheega hadii aan wuxuu ahay kula buuga akhri armay diida waxyaalahaasoo dhan ayaa maanta jira. Waxa kaloo jira inaga oo dhaqaale ahaanka dhaqaale roon dadka waddankii jooga Soomaaliya ama Somaliland aynu dadkiina Yurub jooga ama waayiga Maraykanka jooga ay ka dhaqaale badan yihiin, haddana farxaddii bay naga tagtay. Farxaddii waxaynu ka dhigaynaa xaflado iyo aroosyo la tago, maqaaxiyo la fadhiisto. Maqaaxiyo barii hore waxay ahaan jirtay ragga, ragga weliba waxaa lagu caayi jiray ragga dibjiriinta dantooda dayaca. Maanta xaaslay dumarkiina way buuxaan, raggii xaasaska lahaa iyo ciyaalka lahaana way buuxaan, waayo qofkii farxaddii waa ka tagtay. Farxaddii si uu helo waa inuu madadaalo helo, heesa dhegeysto, ruwaayada daawada, maqaaxiyo taga, uu heblaayo iyo hebel la soo sheekaysta, telefoonka ilbiriqsi ama hadda hal daqiiqa uu u eega Snapchatka, Facebookka, YouTubeka, TikTokka, waxa laali wax si uu u eegayaan qofkaasi ma garanayo uu maqan yahay. Waxa ay noqotay madadaalo, madadaalo maanta waxay gashay halkii khamriga, jaadka iyo sigaarka. Waayo qofkii wuxuu ka tegay wixii Ilaahay u abuuray, waa in Ilaahay la caabudo, jinkiisi weyn Ilaahay caabudaan. Haddii uu qofku ka tago caabudaadda Ilaahayna iyo xuska Ilaahay, nolosha ku yaraata oo ku celiis noqota, ilmihii iyo wax isbahmi waaye.